ina u yeero Cabdi Baaruud walaalka Cabdi Baaruud oo ah director-ka Global Somali Diaspora isla markaasna nagala hadlaya Global Diaspora history-geeda iyo xagee maraysaa iyo xagee u socotaa iyo vision-keeda in details inkastoo safar nooga yimid waxaan jeclaan lahaa inaad si sharaf leh igula soo dhaweysaan miyaan weligaba Australia imanaysa weligaba Australia imanaysa isma oran waxaan u maraynayaa qofkii ugu horeeyay Australia ka yimaadaan arko oo Soomaaliya dad badan oo cadaan waan arkay macallimiin ahaan jiray iyo dadaan buugtooda akhriyayba laakiin wuxuu ahaa Axmed waxaan isugu nimay Sweden oo shirkii lagu qabanayay wadanka Istanbul ee hadda daawanayseen shir baa ka horeeyay dhowr iyo 10 qof isku yimaadeen 13 qof bishii May 2014 baahay shirkaas waxa lagu Google xaaray oo lagaga tashanayay si loo qaban lahaa shirka Istanbul marka Axmed baan us aragnay Axmed baa iga sheekay waan xasuustaa wuxuu guri dhowr iyo 20 saacadood soo socday runtii sagaaban u naxsana markaan ismaan lahayn de anigu maxaan dhahday golahan ayaad ka qayb qaadanaysaa oo ka noqon doonta garwadeen marka igu may jirin inaan runtii imaado Soomaaliya aan ka warwari jiray 8 saacadood haddaan Israel holiday u baxna Morocco 3 saacadood noo jirtaan qaban jiray marka dalkiiba igu jira laakiin runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan gidigeeda barto inaan idin la kulmo wuxuu yiri ambassadorkii Turkishka naga tagay walaalkeen ahaa waxyaabo badan muhiim ah uu sheegay laakiin wuxuu kale oo sheegay inay networking ku hadda tahay waqtiga networking-ka in dadka Soomaaliyeed isbartaan oo iswaji kartaan oo ay iska ogaadaan waxay noqon doontaa waxyaabaha aynu ku badbaadin karno wadankeena inaguna nafaheena wax ugu qabsan karno waayo bulshadu way kala burburtay 25 sano u dambeeyay dunida lagu kala cararay dadka Soomaaliya joogaan xeryaha lagu kala xidhay waxa la sheegay laba nin oo Soomaali ah oo sheekaystay oo maxay isugu yimaadeen maqaaxida marka arrin siyaasadeed bay ka sheekaysteen dadana wuxuu yiri arrin buu mid ka sheekay mid ka mid ah oo arrin uu ka soo akhriyay maxaan dhahdaa website-kii reerkiisa dadana ninkii meesha joogay baa eego wuxuu yiri bal arrintaas iyo waan soo dhaweynayaa laakiin balankayga reerkayga soo akhriyay aynu hadhowto ka sii falaqano marka waxay taasi ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed si ay u kala xirmeen dad inagoo halkan ku nolol fiican haysana Ilaahay mahadi wadamada in soo dhaweynay way ku mahadsanyiin ay oo allees cuntadeena iyo nolosheena iyo amnigeena aan ka warwaray laakiin dadkaas oo dhani way kala careen caalamkay kala tageen waa in la bilaabo sidii la isku xiri lahaa marka la isku xirayo waxa la isku xirayaa waa in ay ka jawaabaan oo wax ka wada qabsadaan wax ka wada qabtaan danahooda soo tusaalahaan markay soo baxdo tan caamiya oo guud ahaan ma aha inaynu ororno xawaaladaha oo kale tusaalahaan maxaa dhacay inta badan reactive bay nahay Soomaa marka dhibaato timaado baynu cararnaa xawaaladaha la inaga xirayaa aynu wax ka qabano dadana waa la soo carraa Ingiriiska way cararaan Mareykanku way cararaan Canada way cararaan saasay ku soconaa taa waxa ka fiican inaynu marka hore samaysano golayaal dadka halkan jooga dadka Canada jooga dadka Mareykanka jooga isku xidha oo danahaasi marka danaha dadkeena lagu soo duulo wax ka qaban kara markii u horeyso marka horena ka sii shaqo galaba oo xildhibaanadooda iyo dawladahooda kala sii shaqeeya inaan lagu la soo weerarin oo la soo doonan danaha dadka Soomaaliyeed dadka hore ee community-yada caalamka ku noolaana waa inaan wax ka barano marka GSD Global Somali Diaspora ma aha urur taa ka fahmina waxa weeye waa gole isku dayay inuu dadka Soomaaliyeed mideeyo oo ku mideeyo waxyaabaha ay ka mideysan yihiin dadku way kala fikradaad duwan daraan siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa laakiin waxba walaalaya dadka taas macnaheedu ma aha inuu GSD inta Australia ka jirto aan dadka kale la shaqeyn GSD waxay noqonaysaa waa meeshii dadka Soomaaliyeed
isku keenaya arrimahaas oo kale tusaale ahaan marka xawaaladaha oo kale dhacdo tusaale ahaan marka dadka Soomaaliyeed South Africa la dhibo oranayay war reer Australia una ka kaca war reer Mareykan una ka kaca war reer Canada oo ka kaca siyaasiyiinteena aynu la hadalno codbixiyaal baynu nahay aynu dadaalo dadkeena South Africa lagu dhibayay ee lagu dilayo lagu dhacayo waa in wax laga qabto oo la ilaaliyo qofka Soomaaliya ee South Africa jooga sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa iyo xoolihiisa la ilaaliyo marka haddii aanu jirin network noocaasi oo isku xiro oo danaha ka ilaaliyo ma dhici karto adigu Australia wax qaban kartaan Norway wax qaban kartaan laakiin ma dhici karto waa inuu jiro wax isku xidha dadka waa inuu database jiro waa inuu xiriir jiro waa in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed kalsoonidii baa luntay waxyaabaha hadda Kenya tafaraaruq waa kalsoonidii baa luntay dadka Soomaaliyeed waa dad fiican waa dad jecel waa dad runtii markaad la sheekaysato kala shakiga marka laga saaro ma hadda snap kala shaki iyo kalsooni darro soo gashay oo dhibaatooyin dhacay aawadeed mooyaan ma foga laakiin kalsoonidu iskama imanayso kalsoonidu waa sida jacaylka waa la abuuri karaa waa in laga shaqeeyo waa in waqti la geliyo waa in loo sameeyo saddexdii stage waa in la yimaado kartidii iyo awoodii dadaalkii iyo commitmentkii iyo xoolihii iyo dadkii maaragtay marka taa weyn la yimaado marka global Somali diaspora xigmadda ku jirtaa waa in la abuuro wadadii dadka Soomaaliyeed la isku geyn lahaa qasab waan ognahay inay dadku hadda meesha aynu joogno in ognahay laakiin in la abuuro la sii wado oo ay dhacdo insha Allah 20 sano waqti gaara in qofka Soomaaliga ee South Africa lagu soo degdegin qofka Kenya joogan lagu soo degdegin xawaaladaheena aan lagu soo degdegin aynu ka yeelano waxyaabaha hadda tusaalahaan uu ka hadlay generaalkii inaga tagay halka carruur jeel ku jira sama Ingiriiskana way ku jiraan Canada way ku jiraan Mareykankana way ku jiraan Norwayna way ku jiraan Sweden way ku jiraan maxay ugu jiraan haddii laga yaabo Lubnaaniinta iyo communitiyada kale la eego waa laga yaabaa inaan laga helin ciyaal badan oo Lubnaaniina oo wadamo kala gaara jooga oo jeel ku jira inay jeelka garaan carruurteena inay fiican yihiin weyn ognahay dadka kale kama duwana carruurteena hooyooyinkeena dadka kale kama duwana aabayaasheena dadka kale kama duwana laakiin waxbaa keenaya sababaha keenaya inay jeelka galaan sababahaas waa maxay ma baadna ma iswaraysanna ma isku nimi marka tusaale ahaan oo kale arrintaas oo kale waa arrin global youth problems waa arrin global waxa loo baahan yahay in mar la isku keeno dadka reer Australia iyo dadka caalamka ku sheegana Soomaalida oo dhan oo dabadeetana laga wada sheekaysto oo la iska waraysto oo qorshe laga samaysto waxa keenaya dhibaatadan iyo wixii laga qaban lahaa labadaba marka isku xidhka markaanu ka hadlayno iyo midaynta waa arrimaha noocaas gole isku xidha dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool si ay faa'iido naftoodana isku u wada shaqeeyaan arrimahan ka soo sheegnay iyo arrimo kale oo lamid ah wadankoodana ay u caawiyaan waa in ay uu noqdo gole u dacwooda oo ka dacwooda oo u dooda dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed la soo darsa oo aynaan noqon marka dhibaato dhacda aynu carcararina marka horeba dad inoogu dagaalamo oo waxaan ay diyaar inoo yihiin qorshayaal inoo diyaar yihiin lacagtii inoo diyaar tahay dadkii inoo diyaar yahay oo maanta haddii Australia arrin ka dhacdo la og yahay dadka loo tagayo haddii Australia dad Soomaaliyeed lagu dhibo hadda Mareykanka Minnesota 6 nin oo reer Soomaaliya ku xidhan ka war haysan baa laga yaabaa waxba inoo ay diyaar ahayn hadda anu qolada global Somali diaspora joogta cararaysa laakiin waxba diyaar inoo ma ahayn loo yarin hadda lacagtii la ururiyo dadka laga soo ururinaya laakiin ma jirin lacag inoo taalo badaheena marka lagu soo duulo marka wadankeena lagu soo duulo gidigeen waynu kacanaa abaaru markay dhacaan waynu kacanaa waxaan wal qabsada 2014 ilaa September ilaa halaanka hawsha ugu weyn aan qabanayno waxa weeye ugu weyn 100% dadka Soomaaliyeed aan u tagno 100 qof baa meesha isugu yimi oo sameeyay golahan laakiin dadka Soomaaliyeed aan u tagno u warano wacyi gelino marka shirkana waa shirka 9aad ama 10aad ee aan caalamku soo qabanay taa waxa xigi doona insha Allah waan doonaynaa inay sanadkan bilaabmaan wax qabadkii hadda waxa weeye waa baraarujin waa iswaraysi laakiin wax qabadkii marka insha Allah waxyaabahan hadda insha Allah aan runtii inantii Faadimana sheegnay aan ku tala jirnay aan qabano sanadkan hadii Allah inoo dii lahayd waxa kamida inaan qabano shir weyn oo aan rajaynayno in wadankii ka dhaco aan hawshiis ku jirno oo la isku keeno dad ka badan ilaa 200 oo Soomaaliyeed oo qurba jooga oo caalamka oo dhan ka yimid
oo dadka oo dhan ay cid matasha loo keeno oo shirka lagaga arrinsano hawlaha aan soo sheegay maxaanu ka qabanaynaa dhalinyarada iyo dhibaatooyinka haysata caalamka maxaanu ka qabanaynaa xawaaladaha maxaanu ka qabanaynaa discrimination iyo dhibaatada dadka lagu hayo aduu dadku sidaad marka dad waan la shaqaynaynaa waan soo